بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحا إنوصر تكشي إن آنو كوبو قرنو هوتيل وكدك جاي هاي مقالة لندن وزيركا الرماحة دبدا سومالي لان محمد بيحي يونس أو بوقشا شاقو كجوغا مقالة لندن ودن كابريتان إن وزيركا أو دوان قبت حلكن أيا وحا أو تجي بوقشين كوكلا تجي ودن مكاترسان عالم كا أو أي كم تهي ودن كان بريتان أو إنت بدن غاغية بدن أي سومالي لان يدنا بدن أي كلاد هاي وزير واحد كسور دواتا تلفزيون كا سومالي شانل أدي يا دادو ماسن حسن عدي أنا كان هو حسن الشيخ أحمد عدي وات هاي إن مدن وزير بل واحد كورن تا حلقي آد حلقة وزير كارمها تبدأ إسمال لان آد قبطي إلا إمنك وحيابه آد سلادة هاي وايكو قبصومين آدي آد بادو مهاسن تاي حسن إلاد مانتا وقتي سيسينا التلفزيون كاكالا هاد لسومالي إساد الله سعوتو سومالي لاند وحوي ودن دوري الله واحتن سنو كون يتاقنا ودن نبادي تعلو ندن حسن نولي له waxaan aad iyo aad ugu dadaalaa hadaan nahay Soomaaliland inaan nabadgelyada iyo xasiloonida aad iyo aad u dajino dadka reer Soomaalilandna waxay fahmeen in ay nabad iyo xasilooni ay sal u tahay wanaaga iyo waxtarka badan ee maanta caalamku ugu soo jeesaday sidaad ula socoto meel fara badan baan tagay sidaad u sheegtay Ingiriiska inay ka mid yahay Turkiga ka mid yahay Nairobi Djibouti Ethiopia intaas oo doonaan tagnay dadku waxay u arkaan Soomaaliland wadan maanta horo maray wadan كان علوس كجيرة جيس كأفريكا ودن حيل بدن كسارين حاجة نبضة وحنا هالك نشوفنا أو نجريز كلا هذا اللي وده الله سعوت علاقات فربضن سومالي لان جريز كده حي مدفع ربضن إن أنا نسيت نبضة الله سوي لها هرو مركا يو حيا بف ربضن الله بعض ودن خصية إنه أوجد دون نميت لكن سعد الله سعوت حنا تيرة تركيا وقول دي سو أن أديا دوش يعني Soomaaliland iyo Soomaaliya wada hadalada ka dhaxaya in si fiican u socdaan aanay ku saleysan yihiin in si dhaqso ah ilaahay idinkeed labada wadan waata wada hadalada waan su'aal aan ku weydiin doono weeye laakiin intaas oo wadan oo aad tagtay qaab noocee ah ayay idin ku qaabilaan maadaama in Soomaaliland aanay aqoonsanayn Soomaaliland si xoog leh loo qaabila imaamaha noqotay Imaaraadka ama Turkiga ama Ingiriiska ama Djibouti ama Ethiopia sifadii uu wasiir lahaa iyo wixii wasiir al-kharijiyi lahaan oo dhan baa dadkaasi noogu soo dhaweeyaan dadkuna aad iyo aad bay u agsoon yihiin in Soomaaliland tahay wadan jira oo jooga wadan in aad kaligii madax bannaana madan maanta caalamka taariikh ku leh wadan aad iyo aad u loo tixgelinayay inuu yahay xagga nabadda wadanada ugu wanaagsan ee Afrika ama markay noqoto xagga horumar noqoto ayaa xagga governance-ka waxay dhahdaan ee maalintii doorashooyin badan baa ka dhacay oo xor oo xalaal ah waxa ka dhacay rule of law waxaan ilaahdaan baashira marka dadkan ajnabiga ah faraha badan ee maanta Soomaaliland ku soo qulqulaya waxay arkaan in wixii looga baahnaa wadan dimuqraadi ah oo dhami oo maanta meesha yaallo Soomaalilandna ay dimuqraadinimo ku dhaqan tahay waa tahay marka loo eego dawladda dhexe ee wadanka Soomaaliya hadda jirta qaabka marka loo qaabilo oo shaaca laga qaado shirarka ay wada qabtaan iyo habka adiga wasiirka arrimaha dibadda ee madaxweynaha Soomaaliya loo qaabilo ma u moodaa inay farq u dhaxayso wax farq u dhaxaya ma jiraan caalamka intooda badan ee nala dhil gareynaya waxay runtii og yihiin runta aduuna waa la socotaa ee Soomaaliland waa wadan 22 sano kaliya taagnaa nabad ku joogay xamarna waa la socotaa waxa maanta ka socda iyo dhibaatooyinka faraha badan ee 20 sano ee soo maraysay marka dadka doonaya in dhala caalamku uu ogsoon yahay in Soomaaliland tahay wadan dhaqaaqay xalal qabsan karo la aamini karo dad fara badan maal gashanayaan taas oo ay ku sabaysan tahay nabadgelyadeeda iyo waxyaabaha shuruudaha caalamku ka rabeen Soomaaliland inay yeelato waa tahay marka deeqaha la siinayo Soomaaliland inta badan ma moodaa in dhaqaalaha saxiixiisa marka loo eego iyo waxyaabahaas in aanay toos adinka idin la gelin ee dhinaca dowladda Soomaaliya ay marka soo maran kadibna dhaqaaluhu adinku marka idin yimaado ma toos bay noola galan saad ula socoto shirkii ugu dambeeyay ee New Deal-ka waxa loo sameeyay Soomaaliland waxa la leeyahay special arrangement imika week horteed waxaan la saaxanay Daniida iyo David Ingiriiska iyo maxaan ku lahadaa iyo Denmark
Somali Development Fund lacag badan ay ku shubeen oo madaxweynuhu la saxday marka Turkiga way noo yimaadeen marka caalamku wuxuu noola dhilgareynayaa dad mas'uuliyiina oo xilkasa oo lacagta loo dhiibay waxa lagu aaminaa si fiican oo accountable uga shaqeynaya marka dabcan ay waxa interest ku yihiin dadkan caalamka deeqda bixiya in dadka deeqda la siiya inay mas'uuliyiin culus ka saaraan oo lacagtii la siiyay halkay martay la cadeyn karo taana Soomaaliland way aad iyo aad bay u xoojisaa sida uu gudbaad isku maanta waa tahay markaan hadda si qeexno 1.8 billion lacag ayaa New Delhi ee wada Brussels ugu deeqday bisha September ee wadanka Soomaaliya meeshana waxa ka muuqday dawladda Soomaaliya dawladda Soomaaliland miiska ma aanay fadhin marka deeqda noocaas ah qaab caynkee iyo adinka idin soo gaari kartaa ama haddii kale xiriir noocee ah haddaan dawladda dhexe ee Soomaaliya idin soo marin xaggee ku wada saxiixateen sidaad ula socoto waxaan lagu leeyahay New Deal-ka ama compact-ku muddo badan buu Somaliland iyo European Union-ka ka wada hadlayeen wafdiyey noogu yimaadeen anigu wafdi baan ugu tagay Nairobi wasiirka qorsheynta ee Somaliland Dr. Saad Cali Shire wuu tagay iyo tiimkiisu waxaanu kula heshiinay in annaka wax ayaga gaarna loo siiyo waxaanu qadinay waxaan ay la yiraahdo special arrangement da Somaliland loo sameeyay waad la socotaa Somaliland heer saray gaadhay markay noqoto xagga horumarka Soomaaliya waxay maraysay heer maarta hubkii la iska dhimo marka stage-ka labada wadan kala joogaan aad iyo aad buu kala fog yahay caalamkan deeqda bixinaya European Union kuna waxay arkaan inaan dee meel wax maaratay lagu wada siin karin maadaama kana uu horumar iyo mashaariicdiisa iyo projects-kiisa iyo priorities-kiisa iyo national development plan-keedu dhisan yahay in sidaa awgeed gaar naloo siiyo dad eegtana waxay yidhaahdaan special arrangement wax la yidhaahdo anakaana deen idhitay ma karimayno anaku oo imanna mayno marka sidaa awgeed baa loo laakiin sida saxaafadda caalamku ay mar walba u soo bandhigto weli ma lahayaa meel caalamku leeyahay Soomaaliland ayaanu gooni dhaqaale kula seexanay Soomaaliland ayaanu gooni diblomaasi ahaan wax ula seexanay Soomaaliland wiigiigu horeeyay sidaan kugu sheegay waxaa nala seexday safiirka Ingiriiska iyo safiirka Denmark waxaa la leeyahay Somaliland Development Fund labada safiir waxay la seexdeen oo dhammaan oo dhammaan buuxinayay madaxweynaha Soomaaliland wada saxiixa iyo moogtahay waxtarkuna waxay ku kala gadisay yihiin imika wadla socota dhibaatada ka taagan xamar dadka annaka nala dhiil garanayno imanay waxay noogu imanayaan levelka iyo horumarka ay Soomaaliland gaadhay ee ah in ay tahay wadan maanta xoolo lagu aamini karo wadan jira wadan priorities-kooda iyo national development plan-kooda iyo vision-kooda muuqdo oo ay nagala wada shaqeeyeen marka caalamkan waxmariyaa maha waa tahay mar ay tagtay wasiiradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Fawziye Yuusuf Haaji Aadan Brussels guddoomiyaha dhaqaalaha horumarinta dhaqaalaha midowga Yurub waxa uu yiri waxaanu ugu deeqnay Soomaaliland iyo Puntland 100 milyan oo euro arrintaasi ma saxba oo qayb ka ah 1.8 bilyankii September la seexay maya waxa weeye moogtahay European Union-ku waxyaabo fara badan bay u qabteen Soomaaliya lafteeda sida ula socoto waa ka mid tahay inay Amazon tan dee imika ciidamadan Afrikaanka ah ee wadanka ilaaliya ee nabadda u jooga hawl badan bay ka geysataa waxyaabo fara badanna way taraan European Union-ku annana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna waxtarka faraha badan ee European Union-ku na siiyo ayaga iyo dawladaha caalamka ee faraha badan ee la midkii waxyaabo badan ayayna taraan hawlo badan bay nala galaan mashaariic badan bay nala sameeyaan wax maanta noogu horeyso uun maaha laakiin lacagta 1.8 billion-ka ah ayaan ka hadlahayaa oo uu yiri maaragtay qayb bay ka tahay lacagta 100 milyan oo euro ee Soomaaliland iyo Puntland la siiyay marka dhaqaalahaasi kuwii hore waa la gartay laakiin kan qayb ahaan wax ma aan ka soo gaaray kan you see 1.8 billion kan ay ku dhawaaqeen ee New Deal-ku ahaa wada sidii loo qaybin lahaa iyo hawsheedu way socotaa wafdi baa imika naga tagay uu hoggaaminayo wasiirka iyaga qorshaha isagaa tegay European Union-ka ambassador-koodu wuu noo yimid waanu wada shaqeynaynaa intaa ayan ka badan baanu ka filaynaa in Soomaaliland la taro waayo Soomaaliland waxay muujisay inay shuruudaadka European Union
iyo caalamka wax ku bixin jireen oo dhan ay fulfil garaysay oo kaalintaa buuxisay si xoog lena waad ula socotaa in caalamka intooda badani maanta ay Soomaaliland wax ula qabsanayaan iyo shaqada fiican aynu qabanno waa tahay dhinaca Soomaaliland iyo Soomaaliya wadahadalladii uga socday Ankara ee waddanka Turkiga waa taa sidii la rabay aanu u soconin xaggee wax ka diidan yihiin xaggee aad u malaynaysaa in wax ka jiraan Soomaaliland diyaar bay u ahayd wadahadallada wuxuu ahaa wadahadalladu siday dowladda xamarin soo weydiisatay in ay November dhacdo sideedeed iyo meelaha wayna la soo xidhiireen waxay yidhaahdeen maadaama dhibaato taagantahay December ka dhiga December si baanu ogolaanay December markii imika lasoo gaarayna waxay yidhaahdeen dib January noogu dhiga adiguna waad la socotaa inay dee dhibaato xoog limaant xamar ka taagantahay oo Prime Ministerkii iyo Presidentkii howlahooda iyadoo governorkii hore iyo mashaakilkeeda marka waanu garowsanay inay maanta dee dhibaato haysato dadka walaalaha iyaga ah ee jaalka iyaga ah ee Soomaaliya marka dib baa loo dhigay January baanu ka dhignay waxaanu qabnaa inaynu si dhaqso ah u degdeg badan anoo laba wadan oo walaala oo jaaro oo xawda qabsada noqono waad ogtahay Soomaaliland waxay goosatay shacbigeedu goosto lagana noqon karayn inay gaarisu taaga caalamkao dhammina wuu ogyahay Soomaaliyana way ogtahay laakiin adigoo wasiirkii arrimaha dibadda oo og maaragtay in Soomaali dowladda Soomaaliyana aanay ogolaanaynin in mar walbana ay sheegto midnimadu inay muqadas tahay adinkuna aad leedihiin annagu waxaan rabnaa in dowlad gooni loo aqoonsado aan noqono maxaa kharashkaasi iyo waxaas oo dhan loo sameynayaa mar haddii laba mowqif oo cadcad aad kala taagantihiin oo nasu soo dhawaanayn waan isu soo dhawaanaynaa runtana way ogyihiin walaalahayaga Muqdisho jooga xaqiiqaduna waxay tahay waxaana wax dadku goosteen cid qasbi kartaana ma jirto ayana way ogsoo yihiin mudday socotay intii hore may jirin dowlad aan la hadalla maanta ugu horreysa dowlad caalamku uu ictiraafsan yahay sida awgeed baanu hadallada ula bilowna waa intii hore cidda la hadlaaba may jirin ayaga laftooduna aad iyo aad bay uga dharagsan yihiin maanta Soomaaliland qadiyadeeda iyo mowqifkay taagan tahay mid ayna kasoo noqonno dadku goosteen ma aha baarlamaan aanu leenahay guurti baanu leenahay doorashooyin baa dhacay waxa dowlad dimuqraadiya oo jirta sida taxamar ma aha marka ayana way ogsoo yihiin inaanay xamar maanta Soomaaliland inay goosatay inay gaaris u taagto wax dadku goostay wax laga soo noqon kara ma wax iyagu ay goosteen oo shacabiga ka yimid weeye madaxweynana ma bedeli karo ma bedeli karo waa ogsoon yihiin iyaguna waanay aaminsan yihiin inaanu si dhaqso ah sida walaaltinimo u kala tegi doono waa tahay waxaa hadda arrin aad loo hadalhaya ah baasaboorada oo aad la socotaan in wada socodkii Muqdisho iyo Hargeysa aanu si fiican ahayn dad badan inay u xanaban yihiin arintaa darteed marka bal arrimaha baasaboorada iyo habka ay dadka ama adigu aad ku soo baxdaan wadamadan ku timaadaan iyo bal nooga waran Soomaaliland baasaboor keeday leedahay baasaboor gaaray leedahay dadka ka imanaya Muqdishona waa dad aan walaalnahay oo aan jaarnahay oo aan u aragnay inay imanayaan dowladan Soomaaliland leedahay oo ka gedisan ka Muqdisho dadku markay yimaadaan way soo galaan bokumaakum Soomaaliya ayaa maanta ku nool Hargeysa oo sharci ku jooga oo nabad ku jooga waxa noogu muhiimsan inaanu aad iyo aad u ilaalino waa nabadayada dowladaha jaarkaana waxaanu ka wada hadalnay sida aanu nabadda u sugi lahayn ee aan dad rabshad wada intaana soo maran iyagoo baasaboor xamara sita ayna rafid ka riin amaanaka ama Ethiopia ama Djibouti wadana aanu jaarkanahay marka nabadgelyadu waa waxaanu imika dhowr ilaa sano ka shaqaynaynay waa waxaanu doonaa inaanu sugno waa waxaanu caalamka iyo Ingiriiska iyo caalamka laakiin baasaboorka Soomaaliland ayaan ka hadlayaa baasaboorka Soomaaliland ay gaar u leedahay horta Soomaa jiriyo u jira isagaanan ku soconaa baasaboorkaas miya fiisa lagu saaraa oo adigoo diblomaasi aad ku timaadaa meesha aad rabtaa ku tagtaa tagga oo dadkii casuuma waan u geeyaa waa la ku soo dhaweeyaa wax dhibaatooyin ma jiraan laakiin waa baasaboorkii hore dowladdii hore ee Maxamed Siyaad maya waa baasaboor Soomaaliland leedahay oo aad la socoto aanan ku tusi doonin haddaad u baahato ee Soomaaliland baasaboorkooda ku dhoofaan meelaha qaarkood waa laga yaabaa inaan la aqbalin ka Soomaali qudhiisa meelo badan baan laga aqbalin oo visa loo siinay sidaa awgeed ka Soomaalilandna waa sidaas leeg laakiin Soomaaliland waxay leedahay baasaboor gaara ayagana u gaara oo dadka reer Soomaaliland ee dhoofaya ku dhoofaan meelaha qaarkood waa laga yaabaa in visa loo diido laakiin daanu markaan official u tagana ha noqoto Masar ama Djibouti ama Ethiopia ama
Kenya ama wherever waxaanu ku dhoofnaa baasaboorka Soomaaliya maxaa keenay inay hakadaan soo socodkii baasaboorka waxa keenay ma aha baasaboorka Soomaaliland ee reer Soomaaliland oo jiidayno waxa hakiyay dad baa jiray magaalada Hargeysa gudaheeda ku daabacayay baasaboorka Soomaaliya leedahay kuwa waanu qabanay annaka waxa noogu muhiimsan inaannu nabadeeda sugno waxa noogu muhiimsan inaan dhibaato wadankayga soo gaarin waxa noogu muhiimsan dadka jaarka ah ee aan jaarka nahay ee Ethiopia noqoto ama Djibouti aanu ka ilaalinayna dhibaato soo gaarin annaka la soo dhaxmaray marka qof aliyaala qofkii aan Somaliland passportkeeda sidan ee passport ajnabi si taama jarma ama ingiriis ama whatever inaan iska hubino oo qofkaas sharci ku joogo inuu ogsoonahay qof rabshadooda inaan u ahayn ma doonayno wad la socota Ethiopia inaan dhibaato ka dhacday ee sabab lefteeda oo garoonka la qarxin gaaray marka inaanu anagu sugno ayana ayna ilaaliyana aanu ilaalino ayna dawladda shaarka ku heshiin xamana saasi la galay batahay waxaan u soo laabanahay bal gudaha waxaan la soconaa in doorashadii loogu talagalay in ay madaxtinimada Soomaaliland ay dhacdo in ay adigu sanad iyo bar inay ka dhiman tahay 2015 ka hadaan khaldanayn sansan hadda doorashadaasi iyo habkiina ma muuqdo maxaad ku talagashay uu muuqdaa caalamkana waan kala wada hadalay European Union-ka iyo dowladaha badan ee waxna taraana way ogsoon yihiin madaxweynaha laftiisu guriga baarlamaantkii guurtii hoostooda wuxuu ka yiri waqtigii lagu talagalay bay dhacaysaa iminka wasaaradeeda guduhu waxay wadaa waxay yidhaahdaan civil registration iyo forged registration-ka bay ka shaqeynayaan sidii dadka loo xaqiijin lahaa inay dadkaasi dad reer Soomaaliland yihiin marka sidaad ula socoto doorashooyin fara badan baa ka dhacay Soomaaliland oo madaxweyne la doortay dhowr goor baarlamaan baa la doortay marka wax aanu dib u dhigaynaa ma jirto madaxweynuhuna ballan buu ka qaaday in waqtiga dhacdo weena dhacaysa waa tahay xisbiyada mucaaradku waa tahay qeylinayaan oo arrimaha ay ka qeylinayaan ay arrintani ka mid tahay oo ay leeyihiin waa in dood qaran la sameeya oo maaragtay la isu yimaada xukuumadda adigu aad ka mid tahayna ay arrintaa waa ka soo horjeedaa baa la yiri bal arrintaana naga waran xukuumaddu kama soo horjeedo wada hadal waxaanu nahay shacabi dimuqraadiya wada hadal iyo nabadina waxaan halka ku gaarnay maanta dad diiday inaanu la hadalo walaaladeeda ama mucaaradahaada ama muxaafidahaada ma nihin dowladda Soomaaliland way ka gudubtay waxa maraysaa heer international ah oo freedom of press oo dadka jiraadkii waxay qoraan TV-yadu waxay iga sheegaan meel xornimo taalo weeyoon cidna la caburin diyaarna waxaanu ahayn dadka la hadalo laakiin wixii weyn ee sharci ku habaysnaada miyaanu jirin in maanta khilaafaad uu soo kala dhexgalay arintaas ku saabsan tusaale ahaan gudoomiyaha baarlamaanka Ciro iyo madaxweyne Seelaaniyo oo meel xun ay gaartay arintii oo ay qayb ka tahay waliba arintani miyaanay taa jirin oo muuqanin actually ay dadku waxba buunbuuniyaan dowlad kasta oo jirtana wada hadal iyo difference way dhacwaana waxay ka mid tahay dimuqraadinimada oo de qof kastaaba viewpointkiisa inuu sheegto iyo waxay la tahay dadku way khilaafi karaan hase yeeshee waxa muhiima in aan wada hadalo inaan nabadeeda xasiloonisano intaaba waa la iskhilaafay waanan wada hadalno waxa igana dhamaysanaa laakiin waa laga yaabaa inay dadka dee qaarkood jecel inay wax buunbuuniyaan wada hadallo fiican baa u socda maxaan ku lahaa guddoomiyaha iyo annaka iyo madaxweynaha wax dhibaato oo jiraana ma jirto waxaa la leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka mar baan London ku arkay weliba isagoo rabay inuu toddobaad halkan joogo shir commonwealthka inuu uga qayb galo deetana waa uu degdeg buu u baxay kadib markii guddoomiyihiisi ku-xigeenkiisi isaga oo guddoomiyihii Dubai laga celiyey oo xukuumadda u wacday Seelaaniyo kadibna maaragtay la doonayay in amar uu guddoomiyuhu bixiyay in uu jabiyo khilaafka noocaas oo kale ah warbaahinta guduhuna waa sheegtay dibadduna waa sheegtay bal haddaad caddaysaa ka waran kulley xukuumad iyo baarlamaan iyo guurti wada hadal wada tashi khilaaf waa dhici kara laakiin haddaanu nahay reer Soomaaliland waxaanu gaarnay heer aanu khilaafkayga ama isfahmo waagayga dhexda iyada ka dhaca aanu si nabada u xalilo anagu xabad suma qaadano waa la wada hadlaa arrinkeena wuu dhammaadaa wax dhibaatoho maanta actual arrinkan ka jiraana oo weynina ma jiro laakiin wasiir mar hadday baashu xarig gaarto oo siyaasiyiinta qaarkood la xiro siyaasiyiinta waaweyn oo musharaxiinta qaarkood deegaano loo diido inay galaan
ميان تاسو إن حد كبحة هين رنتي واح ما رحتي قف دل ما رحتي الحري وإمك مسؤول وينه هو أنو أنا كسونا رنتي مركي وقدوميها سود دقي جي دتكي سود وين لها قار كود سياسيين رتي إني سود ويسوح على لي هاي وولي بحال كان كلا بنا يوال الحرب عليه والله وركار وبهيو سومالي لندن ميل ودتك الله سكحرة معها قفل حدي كرانا مشرو قدك حربي وكنو لهين وحنا هاي أمد احترام الشرع إيه قانونك أمد ديمقراطية وقد لسعوتا لبعات سنة إنك بضمان النبض إيه ولاتين ما كنو لين كل إيه كل إيه وعكرة خلافة هي رنذير لكن ود رنت وحوي إن قفنا شرع كسرين شرعنا حلو حكومه شرعنا عن الاحترام له عالم كنا سدا وشرفنا وهي وناك هذا ما الله قال هذا تود قرن إني دعوة حزبية معارض كهي أبابيليين بس هذا الذي ويا سعدان حزبية معارض كه ماني تامي دوران بعض وده هذا الله لسه من كرا وده هذا الذي أنه وده هذا العدي اللي مشرته لكن وحي وين ده كوسها ما يسنادان شرعي وقفكو بروسيجرز كي الله غبا هنا وصامرة لكن قف هذا الجديد يا مشرته لكن ده هذي قد يسكون كت على قال إنه نبضة بيمارته يا ما عرقلت قليان دولد ميدا وقالان كرتما نبض دوحة كل اللي وضن كوعينه إنه كنا والله هاي عالم كنا نوقي مادو مركو حين بتقلي ذا ولا شيء لكن وده هذا الله ضه وانا جي حمان كشرة واتهاي هذيكو ما دام أتوسير كارمها تبدأ ما واحد كجرتها قلها فلنت حزبي وكل مية مركي وقفكو ده وزير حكومة ده نضو اوتوماتيك اللي وحو قالها ده كل ميها ايو اوتوماتيك الحزب ده يو ده قفكا سيكو جرا هسيش وقت قال امك حاضر كا واح ما راكتي ده احزاب ايو هولها انو هاوش دوين واح ويلا ارمها عالم كي ده بده حكي قبطو او انو مده سومال لان عالم كو شرحو daqaalo keeno ixtiraafkeeda keeno nabadgelyada adkayo marka hawlaha ugu muhiimsan horta waa taas oo localkii waxa weyn oo aan ka sii rutigu ma joogtay waqtiga hada waa runta way laakiin dadka markay ku arkeen ay bay waxa yiraahdeen waxa isweydiyaan in daqdaqaaqa ka jira hadda xisbiga kulmiyo kale maadaama dad wasiirra aan ku jirin oo ugu leey fulinta ahayn xogaa dhexdooda khilaaf buu ka abuuray xisbiga talada hayna uu yahay biixi ninka la yiraahdo gudoomiyaha aan magaca shaatan qaldaraal lahow muuse meese bihi asiga laftirkiisu arintaas baq waa oo khilaafsan yahay oo arqalad noocaas ah jirta baa la leeyahay marka taa way mid aan wax ka weeyo waxba kama jiraan muuse waa asiga gudoomiyihii ah shaqo fiican buu hayaa wuxuu imika ku maqlaa marka aan ka imid oo laga soo casuumay Ethiopia Zanzibar wax dhib u xisbiga jiraan ma jirto muuse markii uu gudoomiyay isagoo happy oo mabsuuda وصفي عنه شو سعته يقول البيسي وأنا ذا مسؤوله حلك هسي سارين هاي سكان يقان السدوء معموله وانو انت انا وما معموله يو مرك هذا واحد لا ده هاي ان دور الشدي حسب ولو ده هاي يمشرح دي يعد انه قنيسة او ترتميسة ارنت هسوي سود وده سوما واحد دائما كل قبل قابض هذي بالله وضع قدومي هان هوش هسي ده حل كيد وسارين هاي isaga planning keda iyo maamulkeeda iyo masuuliyadeeda ka masuula isaga aan xilka qaba marka hawshi isaga wada marka adigu musharax ma noqonaysa nin soo sharaxa ilaa waqtigu waa dhaw yahay in wasiirka maaliyadda kala waa la sheegay laakin adigu ma doonaysa inaad is sharaxdo inaan ma aan weyn gudoomiye noqdo isma sharaxayo maya inaan madaxweynenimada wada taana waqtigeeda hal gaar waata aad u maasan tahay mudane aad baan kaaga maadaynaya sida wanaagsan ayaad interview-ga igu ogolaatay laakin waxa door mar ka dhawaysa Soomaaliland waa xor waa arin saxaafadu wax walba hadana waxa jiray sharci xukuumadu ay soo saarto ah xukuumin in warbaahinta sharci ka dhan ah waruf saxaafaduna u arkeen in ayaga lagu caburinayo bal hada ka ka war Soomaaliland saxaafadeeda ma caburiso caburinamayso waxaan soo aragnaa inaannu hay wadan heer sare gaaray oo maanta diyaar u ah inay saxaafadeedu xor ahaato wax la iska sheego of course saxaafada lefteeda dawaan qawaaniin yaa la taa oo dadkii suxufiga ahaa oo mas'uuliyadii ethics leeyahay oo wax been qofkii kale ka sheegin ama wax dhaawac gaarsiinaya oo aan deeshiriro beena haseesha saxaafadu xor bay u tahay inay waxay doonto sheegto adarto xayrin maga quraan tiyaar laakiin sharcigan ma la socota mise waan ka gudba sharciga saxaafada hadda lagu soo oogay oo la leeyahay in ciidamadu waxay weerari karaan xarumaha
ninkii wariyaha waa la xiri karaa, waa in la jasuuro adag lagu sameeyaa. Macnaha madax banaanidii ay saxaafaddu lahayd oo dhan ayaa waxaa laga dhigayaa under control, macnaha dowladdii xukuumaddii inay hoos timaado. Xukuumaddu diyaar uma aha marka wax ka jiraan mashiinta. Xukuumadduna interest kuma aha inay caburiso saxaafadda. Saxaafaddu waa waxa keliya aanu ixtiraam xoog lagu hayno. Suxufiinteeda waxaanu jecelahay inay daa'iman dhinaca kalena sheegaan. Haddaan suxufiyiinta iyo opposition jirin, haddii dowlad ma nihin. Marka waxaan ogol lahayn opposition haddaan la isasixin oo aan loo jeegin oo nala toosin, dee marka dimuqraadinimadeeda waxbaa ka dhiman. Marka waa tahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, qaramada midoobay waxaad ka mid tahay shaqsi kasoo jeeda geeska Africa ama waddanka Soomaaliya oo kale ama Somaliland oo kale oo darajo wanaagsan ka gaaray. Marka bal hadda darajooyinka aad ka gaartay intaana su-aasha kale ku weydiin, bal noo sheeg. Si aad ula socoto, waxaan intaanan shaqadan qaranka bilaabin, waxa aan ahaa waxa la yidhaahdo Deputy Joint Special Representative. Waxaan ahaa qofka labaad ee mishinka caalamka ugu weyn ee Darfur ku yaala ka mas-uula. Qofka labaad baan ahaa. Waxaa imagacaabay Ban Ki-moon iyo Ping oo ah chairmanka AU-da. Sidaad ula socoto, mishinkan Darfur ku yaala waa mishinka keliya ee awooda leeyihiin United Nations-ka iyo African Union-ku. Marka waxay dhahaan waa hybrid mission. Marka waxaan ahaa qofka labaad, waxaanan intaanan shaqada ka tegin. Marka mas-uuliyad aad weyn baan halka aan ka hayay oo aan muddo badan joogay, 7 sano Darfur ka shaqeynaya. Waa tahay, bankigana waad soo martay oo ilaa heer agaasime ayaad ka gaartay Banka Africa. Waa dhab, African Development Bank muddo badan baan u shaqeeyay. Waxaan u shaqeeyay ilaa 16 sanood meelaha. Waxaan ka bilaabay late 70s baan ka bilaabay Abidjan, meesha la yiraahdo ku taala Cote d'Ivoire. Waan ka tegay dabeetana 4 sano markaan ka shaqeeyay UN-ka New York baan u wareegay. UN-ka 4 sano halkaana ka shaqeeyay, dib baan ugu soo noqday banka anoo deputy director, director ka noqday. 11 sanaan joogay, waan ka tegay dabeetana UN-ka dib ugu noqday. Waxaan joogay sharay Caruusha, waxaan joogay Gaza, waxaan joogay sharay Jerusalem oo qofka labaad ka ahaan jiray muddo badan. New York baan joogay, dabeetana intii ugu dambeysay waxaan joogay meesha la yiraahdo Darfur, mishinka la yiraahdo UNAMID oo kaga tegay imika anigoo ah Assistant Secretary General oo ah. Waa tahay, marka xilkaas aad aragtay ee qaramada midoobay oo darajadaas aad aragtay, waxaan maqlay in adigoo weli hawshaadi wata lagaa soo waday oo xilkan madaxweynaha Soomaaliland uu kugu yaar. Marka haddaa labada xil soo fiiriso, keebaad isleedahay mudnaanta siisan lahayd? Wallaahi aad iyo aad baan habi ugu ahay inaan dalkayga dadkayga u shaqeynayo. Soomaaliland baan ka dhashay, waan ka maqnaa muddo 4 sano in ka badan. Meelo fara badan baan ka shaqeeyay, meelo badan baan dee jaamacadii iskuulla ka galay oo dabadda ah. Marka waxaan goostay inaan waqtiga iteda ii hadhay nolosheyda, dadkayga iyo shacbigayga Soomaaliland aan u shaqeeyo, xurimadooda ku dadaalo, ictiraafkooda ka shaqeeyo, nabadgelyadeeda iyo horumarkeeda. Marka runtii aad iyo aad baan habi ugu ahay inaan sanadahayga dee ugu dambeeya nolosheydan dadkayga ummaddeeda u shaqeynaya. Waa tahay, ugu dambeyntii adigoo mahadsan, su-aal waxaa jirtay hadda igu soo dhacday oo gudaha inaan kaa weydiiyey ay ahayd. Waxaa jirta, maadaama baasaboorka uu arrin dhibaato ay ka taagan tahay, sideed u malaynaysaa shacbigii Soomaaliyeed ee Muqdisho ka imaanayay ee Hargeysa tegayay, isu socodkoodii sidee buu noqonayaabay kula tahay? Wallaahi dee horta arrinkaasi arrin dabcan eegi doona weeye, waana waxyaabaan ka wada hadli doono markaanu isugu dhimaadno Turkiga, sidii labada dal iyo shacbigoodu isugu dhoofi lahaayeen, laba waddan oo jaara oo walaala ah. Anaga waxaanu aragnaa in dadka ka imanaya xamar ee imanaya inay sharci ku yimaadaan way joogaan, kumaakun baa ka jooga, wax dhibaataana kuma qabaan. Sidaas leegna waa laga yaabaa in xagga kalena dad badani joogaan. Marka dabcan inuu de waxyaabaha faraha badan aynu doonaan ku wada hadalo, sidii laysugu socon lahaa, sidii maaragtay nabadgelyo loogu wada noolaan lahaa. Marka waa dabcan xagga dayuuradaha wada socotaa inaan agreement verygloota ku wada gaarnay. Marka kulli arrimaha caynkaasi waa arrimaha aynu doonaan ku wada hadalo markaanu soo nimaadno. Hadda arrintii waa tii la yiri Muqdisho ayaa lagu soo wareejiyey arrintii kontrolka hawada, Soomaaliland waa tii ay ka qaylisay. Marka arrinkaasi iyadana maxaa looga heshiiyey? Waxaa lagu heshiiyey inay qolo kastaaba 3 qof soo magacowdo. Waxa aanu isla garanno UN-ka iyo
walaaladayda muqdisho iyo annaku aan ka wada hadalay sidii in qolo kastaaba saddex technical experts ah inaanu meel isugu geyno in laga wada hadlo nidaamkii UN-ku nagala shaqeeyo iyo ICAO markaa si fiican bay u socotaa magacaabidda dadku ba hadhay meeshii dadka la geyn ay ku kulmi lahaayeen ama Nairobi ama waa tahay aad baad u mahadsan tahay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland maxamed biixi yunis oo aan kula kulmay hoteelkiisa uu ka degan yahay magaalada london wasiir aad baad u mahadsan tahay runtii fursadda wanaagsan ee aad telefishinka soomaali jan la siisay iyo weliba waqtiga dhow ee aad noogu ogolaatay adigoo mashquul ah inaad maaragtay nagu soo dhaweysan uguna qaabisho aad baan kaaga mahadcelinayaa waxaana ku leeyahay safar salaama aad baad u mahadsan tahay markaa